sidoo maanta wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo horumarinta dalxiiska Soomaaliland uu sheegay in shirkadda RC Petroleum ay saarayaan ganaax taas oo ku eedeeyay inay dalka keentay shidaal xun oo waxyeelo u geystay gaadiidka kala duwan ee muwaadiniinta reer Soomaaliland. Waxaa arrintaasi isla caawa ka jawaabay guddoomiyaha shirkadda RC Petroleum ee shidaalka keenta, waxaana ku tilmaamay in arrintan u taallay in laga hadlo markii shidaalku yaalay dekedda Berbera, horena ahayd in xafiiska baadhista tayada shidaalku arrintaasi hore u sheego, balse isagoo arrintani ka jawaabaya wuxuu yidhi: yaa xaq u lahaa inuu qabto? Yaa xaq u lahaa inuu qabto shidaalkaas oo yidhaahdo aqoonteedii iyo takhasuskiisii ay tahay inuu yidhaahdo shidaalkan oksijiinka aad ku soo qorteen ee siyaadada ku jirta dhibaatay nagu keenaysa ay joojiya? Waxaan qabaa runtii annaga taas shaqadeeda may ahayn. Shaqada waxaa lahaa laabka, isaga ayaa baaray. Dabeedna markuu baaray wuxuu isoo qoray qoraalka uu leeyahay: the above test results meet BOG specifications. Waxa weeyaan testiska aan sameeyey aan shidaalka ka baaray waxay waafaqsan yihiin shuruudihii laga ogolaa shidaalka Berbera imanaya. Haddii markaa runtii shidaalka markuu diga dhibaato ka timid, haddii cid lagu caanaanayo maxay aqoon ugu yeelan weydinaa cidda takhasuska leh ee mas-uuliyaddaasi qaaday? Aniga mas-uuliyadda ii taala waxa weeyaan shidaal shuruudaha la keen, shidaalkii shuruudaha lahaa waan keenay. Cidda odhanaysa shidaalkii shuruudihii ugu waafaqsanyay laakiin dhibaato kaloo wataa cidda aqoonta leh ee mas-uuliyaddaasi lihi, waxaan qabaa runtii inuu laabka yahay iyo ciddii kale marka la xisaabtamaysa. Waxaa kaloo runtii meesha taalla, haddii aniga maalintii horreysay oo ah waxa weeyaan shidaalka wax la baaray bishii Maarij lixdeedii, waxaan u degay bishii Abriil waxa weeyaan tobankeedii, bil iyo barbuu taagnaa. Maalintii u horreysay haddii laabka odhan lahaa shidaalkan kaxayso nama anfacaye, waan kaxaysan lahaa ganaxyunkaas. Sheekh Xasan Cabdisalaam wuu sii watay hadalkiisa: waxaan u tilmaamay inaan u hoggaansamayna amarkaasi, balse ay sharciga uga gudbi doonaan. Isagoo arrintani mar kale ka hadlayay wuxuu yidhi: waxa weeyaan demaha inuu qof keligii intuu noqdo qaadigii iyo xeeraalihii xukunka soo oogo ganaaxa waxa weeye meesha runtii yaalla. Annaga cidood nagama qaadin, wareysi nagama qaadin, maxkamadi naguma xukumin, ismaanaan difaacin. Miyaan xaq u lahaa inaanu isdifaacno? Miyaan xaq u lahaa inaanu doodno? Waxa weeyaan anaa ku xukumaya, anaana ku eedeenaya, anaana go-aan ku gaaraya. Xeerka runtii loo coskadaysa muxuu yahay? Waxaan maqlayay xeerka waxa weeyaan shaybaarka ama tayada guud, hay-adda tayada ayaa xeer u yaala. Xeerkaasi xeer anagu aan aweerka ahayn ama aan wax ka ogeyn ama wax looga sheegay mu ahayn. Xeerkaasi intee buu leeyahay, intee buu jiraa, siduu asaxsan yahay, yaa sii daayay, muxuu ku salaysan yahay? Runtii waa su-aal badan isweydiin karo. Ani waxaan dareemayaa un ganaaxaasi maalintii horeysay golaha wasiirada go-aan ka soo baxay wuxuu ahaa: waxaa shirkadii waxaan keentay waxaa la marsiin doonaa talaabo sharci waafaqsan. Waxaan filay runtii in sharciga la waafajiyo oo sharci wax lagu loo maro oo hay-adaha sharciga dalku runtii ay wax go-aamiyaan. Hase yeeshee dee go-aanun runtii iska socda oo wax habeeraatay qaanuun wax qodob cuskanaya imika waa kaa wuxuu ku leeyahay wasiirku waan ku ganaaxay. Muxuu cuskaday qodobkii? Abuu cuskaday articlekii? Abuu cuskaday? Muxuu ku saleeyey? Maxaa go-aankaasi uu ku dhisan yahay? Isweydiinteeda runtii ayaa leedahay. Arrintaas xaqiiqatan un wax badan oo kale ka odhan maayo arrinka ganaaxa. Waxaan leeyahay anagu ganaaxaasi wax badan baa runtii ka muuqda. Ugeera waxaa ka muuqata arxandarro iyo caragaamurtay iyo malaha ciilqab hore baa laga yaabaa runtii idhaahdee. Waxaanu ka marinaa sharcigaan ku marinaa ganaaxaasi. Haddii sharcigu naqabadsiiyo dalka u yaalaana madan baa runtii sharcigaas reynaya. Hadduu sharcigu naqabadsiiyo diyaar baanu, haddaan sharcigu naqabadsiinna diyaaru ma nihi.